Bismillaahirrahmaanirrahiim. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, maalmahan waxaa culays aad u badan uu soo fuulay xawaaladaha oo runtii aan iyagu markaasi sharciyeysnayn. Culayska xawaaladaha soo fuulay waxaa ka sii daray culayska shacabka Soomaaliyeed ee dadka bukaanka ah ee waddankan caafimaadka u yimi ee runtii soo fuulaya, iyo ardayda iyo qoysaska maaragtay waddankan lagu biiri jiray, maadaama dadka waddankan yimaada badi aysan shaqaynin oo ay waddankan dalxiis iyo waxbarasho iyo caafimaad ay u yimaadaan. Waxaa runtii halis galay runtii noloshii, maadaama ganacsiga Soomaalida oo dhan uu saameyn u geysatay xilligii maaragtay waqtigii la xidhay. Maadaama taasi ay timi, waxaa culayskaasi uu taabtay dadkii bukaanka ahaa ee qaliimada gelayay ama dadkii lacagta loo soo dirayay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha xawaaladaha haysta lacagaha lagu soo diri jiray in ay iyagu xal keenaan, oo shacabka Soomaaliyeed aadka u tirada badan waddankan ku nool, waliba bishu marka ay maaragtay ilaa 10-ka bisha, ilaa 15-ka, ilaa 10-ka kowda bisha, ilaa 13-ka, 14-ka wixii loo gaadho, waa waqtiyada ugu badan ee dadku ay lacagta ay loo soo diro biilka. Marka inay iyagu xaliyaan oo si bal maaragtay qaabka iyagu haddii ay guryaha ugu geyn karaan, haddii ay maaragtay goobo mucayimo kula ballami karaan, haddii ay xallin karaan, inay macluumaadka soo siiyaan qololka jaaliyadaha ama gruubyada loo sameeyey in dadkan waddankan ku nool, gaar ahaan magaalada Ankara, inay ku wada xidhiiraan, loogu talagalay inay maaragtay macluumaadkaasi ay usoo gudbiyaan, oo la yiraahdo xaafadda intaas tirada intaa leegay halkaa ka qaadato. Dhanka kale, waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaalida ah ee walaalaha lacagta loo soo diro, iyaguna in ay qaab asluubiya, iyagoo ilaalinaya ganacsiga walaalahood, inay si asluubiya qofka ay lacag u taalo keligii tago oo lacagta soo qaato, goobta loogu tilmaamo inuusan ummad kale usii tilmaamin, si maaragtay dhimrin iyo kala dambeyn iyo muxtarim leh inaad usoo qaadataan. Inahaas baan maanta jeclahay inaan walaalaha Soomaaliyeed aan la wadaago meel kastoo ay joogaan, qoliyaha xawaaladahana, iyo waxaan leeyahay idinku waa inaad xalka keentaan. Idinka ayaa dadka marjac u ah. Xawaalada Tawakkal oo kale iyadu way shaqeynaysaa. Goobtii dukaankii Soomaalida ee Kizilay supermarketkii bay ku shaqeynaysaa, kasoo horjeeday xawaalada Taj. Marka kaas iyada toos baa loogu tagi karaa oo looga soo qaadan karaa ciddii xawaalada Tawakkal ay lacag u taalo.